شير سدح جيسودا ايا كقبسومي دونا مغالدا مقدشا او هير مدحوينها وحسوغو ايمانيا مدحوينها دالكا مصر عبد الفتاح السيسي يسيدو كلا مدحوينها دالكا اريتريا سياسة فورقي يسيدو كلا مدحوينها حسن شيخ محمود شير كاسي محالا غهالي دونا شير كاسي واشير جلجيري دونا جيسكا افريكا ايتوبيانا كوردي دونا ققح ويزول تايق دونا يسيدو كلا محوها اسماعيل عمر جيلي ووجيقبح كلاكل مي كديمركي وعسومي قرادادة اسيسي oo ku casumeeyay yimaadaan magaalada Djibouti laakiin garaadada ay ku gacansayreen una sheegeen in SSC ay tahay inay leedahay maamul iyo madaxweyne wixii siyaasad ahna oo madaxweyne fariyo wixii saarayeen taana way soo taageeyay daawadayaal soo dhawaada iyo sidoo kale madaxdii hore ee dalka Xasan Cali Khayre madaxweyne Sheikh Sharif oo dhaliilay siyaasada uu madaxweyne Xasan Sheikh Maxamuud dalka ku hoggaaminayo saddex qodob ay qoonuhu daran yahay ee sheer gareeya meel fogna gaarsiye daawadayaal داود السادو تيم با إلا واقع إتوبيا إدامة عيدة قرعان كورنا واغلاي إكو أدام بادينا صوماليا وحايس سوتر يي يعني أرهمها الدبلوماسيات أما سياسة دا دبلوماسيات صوماليا أيا كورو سوكا عيسي ماليبا ماليتك دميس وحوم مدحوينها دالك سفركم مري يعني دالك قدر دالك مصر يسيدوك لدالك إماراتك عربتا شاري واحد أركيسين وزيرك قاشان نيقا وزير عبدالغادر نور أو يعني هشيس أمني يمد دفاع la siixday dhigiisa dalka Turkiga kula siixday magaalada Ankara marka yaani Ethiopia maalinka hadalka ay ku hadashay wixii ka dambeeyay Soomaaliya waxaad moodaysaa siyaasad yaani lisan oo afaysan oo soofaysan inay la soo baxday ba muuqata oo Ethiopia tustay yaani Ethiopia inaysan siyaasada qoonin Ethiopia inaysan siyaasada qoonin maadaama Ethiopia ay ku socoto wada qardajeexa oo gudcura oo mugdiya taasa keenaysa in siyaasada arrimaha dibadda Ethiopia laga adkaado oo Soomaaliya ay kaga adkaato marka yaani safaradii uu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku gaalay bixinay wadamada Soomaaliya saaxiibka la ah ee aanu jaamacadda Carabta ka wada tirsanahay yaani mid dalkoodii baa soo galay maalinka bari ah ama bari dambe magaalada Muqdisho waxa ku soo wajahan yaani dalkii wadamada Islaamka ugu awood badan madaxweynihiisa madaxweyne Cabdi Fattaax al-Sisi madaxweynaha dalka Turkiga ayaa maalinka bari ah ama bari dambe ku soo wajahan magaalada Muqdisho sidoo kale waxa imaraya isna dalka aan walaalaha nahay ee Soomaaliya hil iyo ho iyo xilliga adag ba garab taagan waa dalka Eritrea madaxweynihiisa ayaa imaraya madaxweyne siyaas afwardi Muqdisho waxa ka dhici doona shir saddex geesooda oo laga tashanayo damaca bahalnimada ah ee dalka Ethiopia ay rabto inay ku boobto bada cas iyo dalka Soomaaliya iyo dalka Soomaaliya arintani marka waxay walaac ku beertay dalka Ethiopia oo baryahan yani isku dhaxyaacay daawadayaal maanta waxaad arkayseen ilaa shalay madax raisul Ethiopia oo u yeeray nimankii mucaaradka ahaa ee qodobadii heshiiska ay wada galeen waa TPLF uu fulin waayay isagoo intuu adisaba ugu yeeray kuwa u yeeyay arkayseen oo xafiiskiisa raisul wasaaraha ku qaabilay Debretsion Gebremichael iyo Getachew Reda iyo raggoodii isagoo ku qaabilay ayaa xafiiska arkayseen yani أبي أحمد إن ما أنت ويعني إن عسوم تي بي إلف الأجن هاي إن أي سكسو قيب جرين شركة نقان كا كان شركة نقان كشعوب إثيوبيا أما واحد يبغى يرى بهر بهر الزوجة أما بده ولد دجال ومرتي جريو جيجيا يوكل عيان هاي مده حوينها تكريج ودي ذي يكوين كسب إنك سو قيب جران أنا مو واحد هن مال صومالي يوم شعوب تكونفرد يقبل الجوجان ما يمانع إنه يدهن نبغى كنوع عصها ee aan ka soo qayb galin maalinta dhaqanka Ethiopia ayuu Abiy Ahmed hoos fadhiistay oo Addis Ababa ku casumay waxaad garan kartaa marka Abiy yani cadaadiska military ee gudaha ka haysta marka u yeeritaanka TPLF ee aad aragteen waxa yani Abiy ku khasbay cadaadiska arrimaha dibadda Eritrea cadaadis ku haysa Soomaaliya ku soo biirtay yani xulufaysi la sameysatay dalka Eritrea Soomaaliya iyo Ethiopia cadaw u noqotay isagoo cadawyo badan sameysay dalki Suudaan isku dhacsan yihiin Masar isku dhacsan yihiin waxaas oo dhan markaad fiiriso iyo jabhada Fano Amxaaradi Abiy Ahmed oo Tigray ku jabiyay ayuu ku jisaaray oo la dagaalay Amxaaradi TPLF jabisay ee waxa weeye duq iyo doon baytay oodeedii qaadatay ee dhulki Tigray ku duushay Abiy Ahmed waka ku jisaaray ee maanta Bahar Dhaar iyo Goonda ku xasuuqay yani Abiy Ahmed marka cadaadiska iyo wadamada Muqdisho ku shiri doona dalka Masar iyo Eritrea iyo muxuu ahaay Soomaaliya isbahaysiga ay samaysanayaan
ee magaalada muqdisho laga dhawaaqi doono ayaa ku khasbay inuu TPLF u yeero TPLF oo ciidamadii military Ethiopia xasuuqday maantana yani aan ka soo qayb gelin shirarka Ethiopia ka dhacay heer federaal taas Abiy Ahmed ku khasbaysa inuu yani TPLF hoos fadhiisto taas ku khasabtay marka Abiy yani in siyaasadda arrimaha dibadda laga adkaaday daawada ay saasad ku garanaysan oo yani uu ku fashilmay siyaasadii arrimaha dibadda Abiy Ahmed waa uu ku fashilmay waana lagaga adkaaday daawadaya marka shirka ka dhici doona magaalada Muqdisho ee u dhaxeeya saddexda madaxweyne waxaa lagaga dhawaaqi doonaa alliance ama xulufo isbahaysi yani isbahaysi military oo ay yeeshaan wadamada badda cas kulaala ee badda cas maamulay Soomaaliya yani badda cas bixil leedahay sidoo kale Eritrea sidoo kale dalka Masar waxaa la sameyn doonaa isbahaysi military oo saddexda dal ka dhaxeeya oo lagaga hortagayo damaca bahalnimada ah ee dalka Ethiopia ayaa magaalada Muqdisho laga dhawaaqi doonaa Allaah ya xisb waa barnaamij aad u wanaagsan waana soo dhaweynayna umada Soomaaliyeed way tiigsatay waliba imaatinka labada nin yaani Soomaaliya in ay yaani soo hagaagays wax ku garanaysa madaxweynayaasha haddii inta isku aaminaan ay yimaadaan heshiisna lagu kala siixdo waxaa la oran karaa Xasan Sheekh Maxamuud oo olihii uu u galay madaxweynaha qaranka in Ethiopia damaceeda guracan laga hortago waa lagu guuleystay marka shirkaas ayaa magaalada Muqdisho maalinka berriya ama bari dambe ka dhici doono oo xulufo military ay ku sameysanayaan saddexda dal ee xadka la leh badda cas daawad yar intaas aan kaga baxaya waxaan u galayaa ninka Ismaaciil Cumar Geela aha yacni wuxuu yiri ma'umulba yacni ilowsho dhowaa Ismaaciil ma'umulba ilowsho dhowaa Ismaaciil soo ninkii SSC hubkiisa lagu garaacayay maah masaajidda iyo cisbitaalada iyo maatada iyo caruurta laascaanood ku dhaqan ninka hubka lagu baabiyay ee lagu duqeynayay Ismaaciil soo ninkii soo dhiibayay maah daawadeer halkan aan ka sii deynay cadeymaha santuuqyada hubka iyo loogu keenay BM-yada iyo hubiyaasha SNM ee waxa weeye Jabuuti ay ku wada qoreen halkan aan ka sii deynay haddii aad xusuusataan haddaan xusuusanina caawan marabad kuu sheegayaa ogow marka Ismaaciilkii noocaas ahaa markii ninkii uu u hiilinay ninkii SSC yaani darti yaani uu godobta uga galay waa Muuse Biixi waa Muuse Juudaani ninka SSC dartii uu godobta uga galay ayaa waxa weeye ku jisaaray kadib markii Ethiopia oo Djibouti wax kala soo degta oo marsada Djibouti wax kala soo degta Djiboutina isheeda dhaqaale koobaad waa canshuurta badeecada Ethiopia ay dekedda Djibouti kala soo degto ayuu dhaqaalaha koobaad ka soo gala halkii il ee shacabka iyo dawladda Djibouti ay ku noolaayeen ayuu Ismaaciil ninka la baxay Muuse Biixi ayuu dhoobo waxa weeye kaga jifay dhoobo ayuu kaga owday yacni markii Ethiopia dekad iyo bad uu siiyay iyo sadig military macnaheedu waxay tahay mar dhow markii yacni Ethiopia ay dekada dhisato uu Muuse Biixi siiyay dekada Djibouti waxay noqonaysaa ka guur meel cidla ah oo aan waxba lagala soo degin oo yacni wax la canshuuriyo badeecada Ethiopia leedahay aysan ka soo degin bay noqonaysaa marka Muuse Biixi dhabarka ayuu toos uga toogtay shacabka Djibouti iyo Ismaaciil Cumar Geela marka Ismaaciil wuxuu casumay oo casumaad u fidiyay garaadada yacni dhaqanka ACC ayuu casumaad ugu fidiyay dalka Djibouti laakiin garaadadii baa ka hor yimid Allaah ya xisb saasa loo baahan yahay jawaabti ku habboonayd bay siiyeen garaadadu waxay yidhaahdeen dowlad baa nahay madaxweynaanu leenahay adigana madaxweynaa tahay yacni oo siyaasi baa tahay dhaqan baa dhaqan casumee madaxweynaha naga casum madaxweynaha naga intaad casumto yacni isaga kala hadal wixii siyaasada iyo wixii danad ka wada hadlaysaan anagu laakiin dhaqan baa dhaqan yacni la kulma dhaqan wuu na casumi karaa waana ka aqbalaynaa laakiin haddaad rabto SSC inaad danteeda iyo dantaadaba aad labada danood laga wada hadlo firdhiyo casumay ku dhaheen dharbaaxa yacni dharbaaxa uusan ka soo waaqsan karin ayaa ku dhacday Ismaaciil Ismaaciil munaafiq weli waa munaafiq Ismaaciil inuu munaafiq yahay daawadayaal Ismaaciil Cumar Geela idiin sheegaya SSC inay maamul goboleed tahay dowladda federaalka aqoonsatay oo madaxweyne firdhiye uu garab fadhiyey Caleema Saarkii Daniel Caleema Saarahi madaxda dhigiisa ee dowlad goboleedada dowladda federaalka inuu garab fadhiyey uu arkay ma u yeero yacni SSC wax taageersan buu iska dhigayaa haddana isbarbar yaac buu ku furaya siyaasadda SSC buu rabaa inuu garaad jaamac garaad Cali iyo garaad jaamac garaad Ismaaciil kala hadluu rabaa bal ayaan darada eega marka garaadadiina way la fahmeen
تلاذي وحوية تلاذي إلهي وفجيه ويكوك عن سيرن أرين تاسي وانسونا وينينا إسماعيل وليا وليا وحوية مده ريسيد صومالينا وحوية سيل الله إني دولوط نغطو من ربتي إلهي هاكو صواهن وليو قلبي عقنا صومالي جعيل إلهي هجري إلهي وحوية نيالي ابتدونا وقالي وكسين كرا منا قانا ماشاد كرائي ماتي صومالي نعيب كرا ما عنجري توبياكي دربا تلعنو جرتيا دي سوا ما يعني بس باس كي يود ديبا يعني توبيان كاردكت نحريست الصومالي نمو اسماعيل عمر قيلة محكي قوسي مالاها واع عنجري توبياكي ودربا كلعنو يي يا توبيان كاردكت قان صوماليات با نينك عمالي انتا مكا وحانو قبا حيا نينكي اسماعيل ها اوها يعني اسماعيل انو صندد اهين توبيا كنو مشيه كارو موسى بيحي وحوي اسسي دبتي قولين هاي وكفر فرطي يعني مال وقبتو قرن لاي اسماعيل مال وقبتو حسن شيخنا وحو وقالي انو منافق يهي او دانت الصومالي او سكتلينين ايو حسن شيخنا وقالي وانا يساقا قابسا يمركو مر لبعض دمعي ان ايقاد انتو اشريو حسن او سوق القاريو حسن وحوري اديرو اديرو لين عقام البكوري فيروس كاي اللور دي سي ام حارا نمضا هيروسو قلي هل كاكا هلاقاهي اسماعيل هدي اسي سي تهي يا حدي حسن شيخ تهي اسماعيل هلاقي دكتور هذا دولاد واح لوغو حشاهي ستارة ما هدي جبوتي محا لوغو حلن واللغوه قل دال مرايكان وكلو كبربوري كرماه دال قدر امارات وكلو نقالا كان قوسان كرماه دال عيدان لو عيدان كوتا وبرايا اما الشباب يعني وحاوي دين عكي بربورينا يماها واح لوغو حشا مالا هبا واح لوغو حشو او اسماعيل لو تحقيريو اساقو نوع عاصو مركا روائين وصوماري لقدمه اذا كشا غيور ربا مركا محا لوغو حلانا يا واح لوغو حلانا يا مجرد مركا هلغا تشتو نين كاسي انتا مركا وحانا قبح يا اسماعيل وحان روائين اكاهدو مقالادي مقدشاهد وي قسانتاه مقالادي مقدشاهد نيوانكي يعني بيلا لوكا لفاليا بيلا دان وهمر قدير ليلادو مابا موديد بما مدحوينو انو يا مدحويني قرق حسن شيخ موسى سودية لحوبي واركان حسن شيخ سلام علي جلي واركان هو قام يكو حد همر قدير شعب يا وحوية سياسي عبد العبد شكور كان ما يقهيستا يا ماهد كان حتى هدا جاقال الله مقع عبولا موسيني هاي موسى سودية لحوبي همر قدير واركان وما با أركان بحسن شيخ إنو مدحويني قرن كي محالا اسكو هيا حمر واللوغي هاي ضدنا حمر وحال ليجري خي حمر يا حمر ضي حمر ضي ولا يا قنا بيلاه هوية يا حمر دجنان جري أبقالك يا مدلوتك يا مرصدي واللوغي هبر قدر 1991 بي يا عتان كو إمادني أرد ضدك أقوب بضان وحي لقا إلينا يعني هبر قدر ضدك أقوب بضان يعني نولك دولدة حرمي دولدة سيدة أي حكوها بسدي ee wasaaradii iyo saldigeedii dhaxdegan waa habar gidir markuu madaxweynuhu damcaynuhu ka saarana buun qabiil bay afuufayaan oo yacni laxan badan oo munaafisana farmaajo ka fiicna farmaajo dul lagama saarin farmaajo saanaha war munaafaqada joojiya farmaajo kama fiicne soo ninkii dartii aad geela 1991 ninkii dartii aad geela ugu qorteen ee aad kursiga saarayseen aad farmaajo ku lahaydeen martibaad ku tahay xamar malid xamar unu kaale ninkaad lahaydeen soo farmaajo soo أدرتي ولا هذا حسن شيخ معين حسن مركو دمعي إنه دول كي دولة إذا كسر إذا أنت قلت مليون نقطة موسى السودي يلحو مدحويني قرن كوي حسن شيخ أنت وحوي بق عدير ودولة دولة هذا حي ضد دقي وكسر هاي وطاير سنة وأنا كنت أجرينا أنا وكما حلينا سياسة يوح كله ما لو يعني وحوي مدحوينه دليل كله يوجد لكن برنامج كان أو بلاوي إنه كي دولة دا لقى سارة ضد أي حن 1991 ku habsaday waan taageersanahay waan bogaadinayna hana laga saaro ay xadulka dawladda ku habsaday awl ba xasan sheekh dhaliilihiisa maydan soo yaani soo qodqodaynina maanta markuu idin ku soo jeesaday oo dhulki dawladda u baahatay miyu muusa suudiye la xulno xasan sheekh soo ninka Ethiopia la dagaashan al shabaab la dagaalay Ethiopia dagaalka kula jira ma guntigaad kaga dhagantiin guntiga intaa waxaad rabtaan dulki dawladda iyo wasaaradii dawladda iyo xarumaha ciidamada inay isaga jirtaan ma rataan khaymiyan madaxweyne karbaashka aad ku wada kuwad dulka dawladda qof dulka dawladda ku jiro lama arki karo dadka xabar joogi jiray ee deegaanka u lahaa dawladdii Soomaaliya oo joogtay boosas lahayd dulkoodii bay degan yihiin laakiin dadka dulki dawladda iyo danta guud ku habsaday waa la og yahay ee 1991 ilaa waxa weey 2000 xabar ku soo qulqulay waa laga qaaday dulkaas dadkaasi hala karbaasho biyaha laga jaro laydhka laga jaro haday ka bixi waayeen dhulka danta guudna
وحوي بارود وجهي سكة لجري حبط نور هلاو نور داو المقال كشير قرية إن واقع تصير يسؤال الأسماء أفنو والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.